dawladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan u bilowday Taiwan iyo Soomaaliland, waxaana ku tilmaantay tallaabo baahi weyn loo qabay, gaar ahaan dhinaca iskaashiga wax ka qabashada arrimaha bulshada. Golaha Amniga Qaranka ee dalka Mareykanka ayaa fariin uu ku faafiyey bartiisa Twitter, waxa uu arrin weyn ku tilmaamay inuu u arkay Taiwan oo sii kordhisay ku lug lahaanshiyaheeda Bariga Afrika, gaar ahaan xilligan oo baahi weyn loo qabo arrintaasi, sida uu Golaha Ammaanka Qaranka ee Mareykanka ku hadalkiisa u dhigay. Goluhu waxa uu dalka Taiwan ku ammaanay inuu yahay jaal weyn oo ah dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, caawimaadda farsamada gacanta iyo arrimo kale. Taiwan iyo Soomaaliland ayaa iyaguna soo dhaweeyay hadalka ka soo baxay Mareykanka oo ay labada wasaaradood ee arrimaha dibaddu si dhaqso ah uga dareen celiyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa hadal ay barteeda Twitterka ku faafisay, waxa ay ku sheegtay inay si dhab ah ugu diirsatay in dalka Mareykanka uu ku qiray in Taiwan ay tahay jaalka barwaaqada, islamarkaana tilmaantay dhinacyo badan oo kale oo ay gacan ka geysan karto. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Taiwan ay ka go'an tahay sii kobcinta horumar waara oo ka hirgala Bariga Afrika iyo guud ahaanba dunida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa iyaduna dhinaceeda bogaadisay taageerada Mareykanku u muujiyay xiriirka cusub ee ay la samaysatay Taiwan. Waxa aanay sheegtay in Soomaaliland iyo Mareykanku ay wadaagaan qayim iyo dano badan oo isku mid ah, iyo in labaduba ay astaan u yihiin nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in Mareykanka iyo Soomaaliland ay wadaagaan dal ay labaduba xulafo dhowle yihiin. Hadalkanu Mareykanku ku soo dhaweeyay xiriirka cusub ee Taiwan iyo Soomaaliland ayaa yimid xilli isla toddobaadkan ay dowladda Shiinuhu si adag u dhaliishay xiriirkaasi, iyada oo Taiwan ku eedeysay inay ku kacday tallaabo ka dhan ah qaranimada Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Mareykanka ee Associated Press. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadayo xiriirka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, isla markaana waxa uu Taiwan ku eedeeyay in ay wiiqayso qaranimada iyo midnimada Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka oo lagu magacaabo Shun Lin ayaa isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu intaasi ku dareen dalka Shiinuhu si adag uga soo horjeedo in xafiis rasmi ah ama wax xiriir isdhaafsi dowladnimo oo rasmi dhex maro Soomaaliland iyo Taiwan. Isla toddobaadkii hore ayaa dowladda Shiinuhu ay dhoolatus milatari ka samaysay gacanka cadmeed oo aan ka fogeyn biyaha Soomaaliland ee badda Cas, sida uu ku waramayo telefishinka afka dowladda Shiinaha ku hadla ee CCTV. Saddex ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Shiinaha ayaa badda Cas ee gacanka cadmeed ku sameeyay toobar ay ku tijaabinayaan xuduuddooda ay kaga hortagi karaan khatarta amniga ee tirada badan iyo gudashada waajibaadkooda howlgallada militari ee kala duwan. Inkastoo aanay dowladda Shiinuhu si rasmi ah isugu xidhin, haddana dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa dhoolatuska Shiinaha ku micneeya fal uu ku muujinayo cadhadiisa xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo Taiwan. Taiwan ayaa xiriir diblomaasiyadeed la abuurtay Soomaaliland, xiriirkaas oo lagu tilmaamay mid labada dhinac guul weyn u ah, ayaa abuuray cadho uu qarsan kari waayo safiirka Shiinaha ee Muqdisho. Oo kulan degdega arrintaasi kala yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Cadaadiska diblomaasiyadeed ee Shiinuhu uu ku hayo madax bannaanida Taiwan ayaa sababay in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato kaliya 15 dal oo adduunka ka mid ah, iyadoo ay dib uga noqdeen dalal badan oo hore u aqoonsaday, iyo in laga reebo xubinnimada qaramada midoobay iyo ururo kale ee caalamiga ah ee Shiinuhu xubinnimo muhiim ah ku leeyahay. Shiinuhu waxa uu ku andacoonayaa inay Taiwan ay dhulkiisa ka mid tahay, waxaanu ku hanjabaa in xataa haddii ay ka fursan weydo uu cudud milatari u adeegsan doono sidii uu dib ugu soo celin lahaa midnimada Shiinaha. Laakiin sida ay ray ururin tiro badani ka marakaceen dadka reer Taiwan si adag oo aqlabiyad weyn ah ayaa ay uga soo horjeedaan in ay la midoobaan Shiinaha.